Professor Cabdi Ismaaciil, bal marka hore aragtidaada ku aadan heshiiskan saddex geesoodka ah ee ku aadan dekedda Berbera ee ay wada siixdeen Somaliland, DP World iyo Ethiopia. Walaa marka ugu horeysa dadka ku dhageysanaya adigu waa salaaman tihiin. Intaanan arag dheeraada gelin, haddii meel dad ay gashanayaan maalgashi ay ku samaynayaan oo masalan kasoo qaad labadeenna oo kumbani wadale ayaa doonaya maalgashi inaynu ku samaysano magaalada Laascaanood ama magaalada Ceergaamo, dowlad baynu markaa heshiis la gelanaa. Dowladdu waxayna siin kartaa kow in la dhaho cashuur laynagama rabo toban sannadood, waxay odhan kartaa cashuurtii boqolkiiba konton baan idinka daynay, laakiinse kumbanigaas iyo dowlad kale oon ahayn dowladda dhulka leh weli lama maqal iyagoo heshiis intay soo galeen qayb la siiyey. Markaa su-aasha meesha ka taagan ee la weydiin karo qolooyinka hargeysa degan waxa weeye madaxda ahaa dadweynaha Ethiopia maxay ku mutaysatay inay 19 hesho ilaan lacag ma gashana si waqooyi ama Somaliland? Su-aasha ugu weysay dadweynaha inay weydiiyaan sidee bay ku timitay, ma lacag bay Dubai dhigteen oo markaa maalgashiga ka qayb galaya, mise waxa weeyaan baad laga qaadayo dadka degan Somaliland oo la leeyahay haddii halkan saad soo marayo Berbera ka tagayo diri rabiya sabiyo tagayo dee annaka soo rabe cuntadu noo socotaa ama dabeecaddu noo socotaa markaa annakaa cashuuranama sabiyada taasoo kale laguma arag. Markaa waxay u eeg tahay walaal qolooyinka madaxda ka ahaa markii heshiiska la saxeexay ama lasoo qoondeynaya ka horreysay dowladda hadeer ka dhisan magaalada Hargeysa inayna fahmin xaqa dadku ay leeyihiin. Masalan markaa haddii imika laga soo qaado maalgashigay Dubay samaynayso, Ethiopia maalgashi ma samaynayso, Dubay baa samaynaysaa. Dubayna waxa weeyaan iyo DP World iyo dowladda Imaaraadku waxay waayahan dambe soo xamuursadeen inay ummadda Soomaaliyeed ka shaqaystaan meeshay joogaan ama xamar ha joogaan oo baarlamaan qayb ka mid a maaluusha siiyaan ama kuwa boosaaso degan wax kalaha siiyaan in laga shaqaysto. Waxaanooda saaxiibid istratiijiga inuu ka dhexeeyo Ethiopia iyo Imaaraadka, taasina waxay keentay in lagu xiniinyo siibo dadka degan dowladda Hoosheegan iyo magaalada Hargeysa degan in lagu xiniinyo siibo. Markaas 19 laga siinayo boqolkiiba 19 waxay lahayd cid kale haddayna qaadan dowladda Hargeysa ka dhigan inay qaado. Ethiopia markaa iyadu abaal inay ku qabto in meel kaloo aan Jabuuti ahayn oo ay u soo marto badeecaddeedu ay helaan baa faa'iidadeedu ahayd, laakiinse imika waa baad cad oo laga qaadayo dadka Somaliland degan. Marka gudahaan heshiiskaasi dabcan waxaad leedahay markaad eegto sharciyan iyo siday wax u socdaan wax hore loo arka maaha. Waxa weeye haddii maalgashi sidan horeba u sheegay walaal dad samaynayaan dee waa inay Ethiopia soo cadaysaa, dowladda Somaliland sheegana saanahay soo cadaysaa in kumbanigan DP dowladda Ethiopia boqolkiiba 19 ay ku leedahay. Laakiin sida markaa inay waxa weeye ilaan kumbaniga wixii maamulaya inuu kumbanigu la saxeexdo madaxda Hargeysa degan heshiiska galaan Ethiopia waxaa kursiga soo fadhiisiyey ayaa yaab le walaal. Way waxaad ogtahay saxiix heshiiskan waxa uu ku soo aaday iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre uu booqasho ku joogay isutaga Imaaraadka Carabta. Markii uu Muqdisho yimidna waxa uu sheegay in uusan waxba kala socon heshiiskan, sharci darana uu yahay. Dadka qaarna waxa ay qabaan shaki ku aadan waxa isku soo beegay safarka ra-iisul wasaaraha iyo saxiixa heshiiskan. Maxaan ku micnayn karnaa arrintan? Ama kaag ayaa lagu macnayn karaa walaal, ama kaag iyo yaab iyo argagax ayaa lagu loo malayn karaa. Waxa weeye horta dowladda xamar fadhida ee farmaajo madaxda uu ka yahay Xasanna uu ka yahay in Xeyrana uu ka yahay ra-iisul wasaaraha weli may dhisin siyaasad istratiijika oo hagaysa amuuraha dibadda ee dadka Soomaalida ee degan jamhuuriyadda. Lama arag meel ha isku soo bandhigeen siyaasad amuuraha dibadda, arkaanta hagaysa iyo sida loo jaangooynayo. Masalan haddaan tilmaam ku siiyo markaasi
رئيس الوزراء وحيد وإنه سي أوغادو إن ماركو ماشي تغو إلين دولة دبي وحصل على إمارات دولة إمارات كنا قايل يلا بدي إسكال إنت بضم بد بي بي ويل يلا عليه بتعطي إن سيدي الله أوغان كريواي إن ماشي صحيح لابو سماينا يو ويتوبي كاقاي بيرسو سيدي الله أوغان واي وحوين وزارة أمورها دبدا يو دات خلطة لي حسن خايفة إنينا كورحين وحصل على مدوي حتى يكور هيان وفيز الوزارة مركا لقد دايين ماشي اسكتها ورفنتي عيق إساقنا وقفلان وحوية مركا إساقنا دا أطران دولدنا أطران مركا دين عدو قادبا مال إن أما إن دلعان لغو صعودو أما سد وحان أمد أقل من لو قارين أيو لبدا وامدوي مركا إنتو فيز الوزارة وصور نغضو إنتو نصور نغن وحي هيد مركو وطاقي قلوين كان إماراتكا إنه صوت استوسيين أموران محلوغ لحد الوائيوين أسوان هدير أن لأوغين وحبركا وحوية دولة صومالية مجلتة داد إن دالا أيا إسكا سعودو حبين قدعرا قدية وي ودونا مركا تايني وغاتوي واي حكومة دو حاي شاكتي موقف كيدان أكو عديسي ريد الوزاروهن أوسيحو جيي إن شرع الدرة هشيس كاسئوية هاي هدي هشيس لقل ينا أي دولدو مسؤول كتا هاي بارلمان كونا أوميل مرين أيو مركا إن لي إذا هذا شرع الدرة واي هشيس كاسي مكو فلان تهاي مسات اللابوين كلاو ديرا هذا أيا لو باهين هاي لغاض وحوي والعال تتخصو معلدو إن كستوي صدن كي أفرطن كي سنظر دنبيهو هاي خربين مهما هي عجيبة أي الحانجر يو هالحين واحد جري جري عباديها مركاسي إن من دقنا أما قف دقنا أي مالي والبقول ما والله صوحي لا قول ما والله صوحي لا مركا ما عندن بأي والله والله صوحي لا مركاسي انتو قصليبو المحال لأيك غفا الثاني سو بريب اللومي مايو وحنو قدن بأي مركا إن لدهو ودولة الصومالية وحيدة هذا بها الخال لكمانه وحوية يدعي مثل جربة سال الأوران دونا مركا ما وحوية عيال بأي الصومالية نقطة عرورة وانت الله أنا وحبك لقيرني وإن أقنا هاي إن أنا بدك دولة حمر جوكتا وطالين هرقيسي وإن أقنا لكيسة وحوية هذي سياسة لحان لحيد وحوية إمارات كي كهورتي لحي سمعيض قرومها أمورتا لهورقين لها محكمة أدون كان الهرجين لها سيدي حد كيني يا صوماليا حيبتا مربا لوكي إن دولة كالا كشقي ثانيا وضن كيجي يدو قرمونا قرمونا ميدو بيهاي وقشعي إني صومالي متحاي حمر وحيا لا وحن لو مسوكي دو ولا حوية يكا اسكوب مقان كون دولة لغو شيبية كوا بارلمان كين تودا بدن يكا اسكوب مقان عد صومالي أمقان مانتا علنا ومقودنا عدنا ومغرواعي marka in Itoobiya soo haweysato inay ka qayb qaadato dekad Soomaaliyeed ahay inay qayb ku leedahay waxa ooyna qoloyinkan xamar joogana ogeyn waxa weeyaan noomulkaadka lagu jiro ayay walaal ku tusaan way atwaat ko gaad talabaadna waxa weeye hadii laga xukun yahay oo imika mesela Itoobiya sheegana 919 dekad barbara wixii ka soo baxa waxaan joogi jiray magaalada Djibouti markii Dubai hay loo diibay dakada markaas dadka dakada ka shaqeeyay qaar ka mid ahnaan wareysto waxaan ku dhibay wasamo faa'iidada ay niga soo gashay meesha maxay tahay oo Ethiopiana waa tan ka mabsuutay meesha waxay ii sheegeen waxay ilaahay dadka xamuulka gawaarida qaadsay Ethiopia ka imanaysay dakada Djibouti imanaysa waxay ilaahdeen patrolka intayna xadka Djibouti soo gelin ayay Itoobiya ka soo qaataan si hayno shilin uga gabixin waddanka Djibouti magaalada Djibouti labaad waxay sheegeen cuntadooda iyo canjeeradooda inay soo qaataan si ayna cunto uga iibsan magaalada Djibouti marka waxa weeyaan dawlad Itoobiya tashati waaye ee mabda'ay leedahay inay Soomaali curiyaan noqoto ku tashatay marka qoloyinkan xamar dagani way haday leeyihiin waxaan raali kama nihin marka ugu horeysa waxay safaarka Itoobiya Itoobiya joogay fil Soomaaliya dhexdegan in loo yeero leeyahay arintan hal macnaayo
wasiirka amuuraha dibadda si degdeg ah ugu tago magaalada Addis Ababa ama African Union ku yiraaho waa la naga gardaran yahay haleew. Ethiopia la tagaya waa loo qusqusleeyaa. Kii safiirkii looma yeerayo. Marka inuu Xasan Khayre ra'iisul wasaare inuu yiraaho arrintaasi waa sharci darro kama raali yihiin. Dee waa hadalkaa dabayshu qaadaysan faa'iido lahayn walaal weyn. Way, ugu dambeyntii. Soomaaliya waxaad ogtahay dowlad rasmi ah oo la aqoonsan yahay ka jirta. Marka ay timaado heshiisyada noocaan oo kale ah oo la gelayo haddii aan hadlayd shirkada iyo dowlada intaba heshiis aanay dowladda ama madaxdeeduba wax ka ogeyn sharciyan ma kula tahay in la geli karo? Dubai iyadu walaal waa horey goosatay inay Soomaaliya ka dhex shaqaysato waata boosaaso amuuraha ka wadeeya dadka reer boosaaso ku kaceen dekedda ka shaqaysta waa digan arkaya berbera waxaad arkaysaa baarlamaanka inay qaar lacag siiso Muqdisho degan si ay dowladda u xilfaha ugu qaadaan markii dowladdu ay qorshaha soo dhigtay inay dhexdhexaad ka tahay amuuraha kala dhex yaala Qatar iyo dowladaha carabta ee jaarkeega lacag bay qaar siinaysaa si xilfaha loogu qaado kuwan gobollada ayay lacag siinaysaa Itoobiya ciidamadoodii ciidamadooda jooga gobollada oo aan kuwan madaxda sheeganaya gobollada waxayna dhaqaaqi karin waa meel maxamiyadii meesha noqotay iyo laaluuska laga iibsan karayo marka sharci waxaan haddii la isla tago maxkamad sharci maaha waxaan Dubai hay saxeexatay oo dee dowladdii la ictiraafsanaa may saxeexin laakiin se dowlad hurudaa hadday jirto oo xamar fadhida oo noo mulkaha ku jirto oo quurinaysa oo haddii nuskaa dambe xootadkeegii la cunaya aan ogeyn marmar habar ay soo tuuraan mooyaane waxa weeyaan dawaal la iska shaqaysano adduunyada kale kuma soo gurbanayso ilaa adigu haddii jirtid adduunyada inaad nooshahay taas siyaasadda ma taala xamar madaxnimo ma taala xamar marka run loo sheegto waxa weeyaan marka dadka Soomaalidu inay ku toosaan inay aayahooda ka tashadaan iyo in kala wada waye aad ayuu maatin yahay kaasi wuxuu ahaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo igu waramayay qadka telefoonka isagoo jooga Koonfur Afrika.